بسم الله سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين هاتان وحان هلكان ادين كوكو سو قدبينينا بوكي نيو كنسبت انجلش بوك قيبتي سي براكتيس ان بروغرس عشر كيشان اي اللباتانات عشر كيشان اي اللباتانات وحا او كترجمة يا اما او كدقان يهي انو يهي عشر كي اقوه الرئي اي عطب كاللبات اما يونت كاللبات سيدا سيدرتيد او ديار قروبة سيدا عاددو اي تهي بوكا كان يونيد والبوحة وككوبانيا أفري لباطن عشر مركا لدمينا وحلو قد امتحان لكن هاتن إنقو سلمتشو ابنو سيدا سيدرتيد ما دام وحو عجلتها امتحان كان نوال بشخصية ديسها وقاته أما معالنكا وقدو إيساقو أفكا إنجريسيكا وديقا معانيها كقاضو لكن هاتن إنقو امتحان إسكا قادمينو عشر كي أمبانو سيوضي دونا هدي إلهيقا ودلا وكرالي نقضو هدبا عشر كشاني لباطنات سوقبو oo ciwaankiisu yahay do the english speak english maqalka ama codkana waxa idin soo gaarsiinaya sharaxaada buuga kan miskiinkii aadan ingiriis do the english speak english I arrived in london at last the railway station was big black and dark I did not know the way to my hotel so I asked a porter I not only spoke English very carefully, but very clearly as well. The porter, however, could not understand me. I repeated my question several times, and at last he understood. He answered me, but he spoke neither slowly nor clearly. I am a foreigner, I said. Then he spoke slowly, but I could not understand him. My teacher never spoke English like that. The porter and I looked each other and smiled. Then he said something, and I understood it. You will soon learn English, he said. I wonder in England, each man speaks a different language. The English understand each other, but I don't understand them. Do they speak English? عشر كان ciwaankiisu waxa weeye du miyay the english war miyay dadka ingiriisigu speak ay ku hadlaan english dadka ingiriisigu miyay ku hadlaan ingiriisi casharka kan ahmiyadiisu waxa weeye what order in a compound sentence macnihi qaabalka erayga ee ku jira naxwo loo yaqaano compound sentence ayuu ka sheekeynaya waa maxay marka compound sentence Compound sentence waxaa la yiraahdaa compound sentence contains two independent clauses and joined by a conjunction saas la yiraahdaa macni compound sentence waxa weeye two independent clauses waa laba jumladood oo isku filan oo isku awood ah joined by isla markaana marka uu xiriirinayo a conjunction xiriiriye macni ingiriisiga jumlada waxaa jira jumlad iyadu isku filan jumlad aan isku filnayn ku tirsan marka laakiin compound sentence ga lagu leeyahay waa laba jumladood oo isku filan two independent clauses way joined by a conjunction ayuu nabaraya casharkan sidoo kale waxaanu rabnaa do the english inaan xoogaa taabano english hadda waxa weeye waa kaliye sababta dash loo siin waayo maxay tahay ila simple present tense waxa lagu yaqaanaa marka su'aal uu sameynayo do iyo dash macnihii in lagu arko su'aal sameeyihiisi dudana waxaa la siiyaabaa la yidhaahdaa inta jamaca ah dashna keliga marka english haddu in sow keli ma ahan marka aan xoogaa sharaxo english kelina way tahay jamacna way tahay waxay la mid noqonaysaa sida adoo yiri oo kale people dadka ama police adoo yiri oo kale police do iyo dash labadaba uu qaadanayaa keli iyo jamac labaduba loo qaadan karaa people oo kale dad haddaan soo qaadano dadka markaan soo qaadano macnihi hal qofna dad waa la dhihi karayaa soomaan hal qofna dad waa la dhihi karaa laba qofna dad waa la dhihi karaa marka jamac iyo keli ma kala lahan englishna hadda waxaa laga jeedaa ama loola jeedaa dhanka dadka laga fiirinayaa marka dadka ingiriiska loola jeedaa ee luqadda looma jeedo haatan marka sidaasi darteed du-na waad sii kartaa dashna waad sii kartaa haddaad doonto waxaad oran kartaa do the english speak english ama dash the english speak english
keli iyo jamac labadaba english macnaheedu dadka ayaa uu ka tarjumaya dadku hal qofna dad uu noqon kara wixii ka badan dad way noqon karaan laakiin hadda ujeedka waxa weeye dad badan weeye do miyay the english miyay dadka ingiriiska ah speak ay ku hadlaan english af ingiriisi miyay ku hadlaan tan dambe ayaa luuqadda ah hadda tan horena waa dadka saa u garo ee ma ahan do the english miyuu afka looma macnaynayo miyuu afka ingiriisku speak english dadka ingiriiska ku hadlaa maahan ee waxa weeyaan war miyay dadka ingiriisigu ay ku hadlaan ingiriis af ingiriisi way saasaan u macnaynayna waayahay I anigu arrived waan imi buu yiri oo waa aan soo gaaray I anigu arrived waan imaaday in London caasimadda cariga ingiriiska ee London baan soo gaaray at last ugu dambayntii waa aan soo gaaray I anigu arrived waan imaaday in London caasimadda ingiriiska waan imaaday at last ugu dambayntii waan soo gaaray markaan imaaday the railway station astanka waddada tareenka railway waxaa la yidhaahdaa waddada tareenka ayaa la yidhaahdaa railway eregaasi waa waddada tareenka uu maro waa ee qaaska loo dhiso ama dhulka hoostiisa ahaato ama dhulka dushiisa ahaato station waxa weeye waa saldhig af soomaaliga ama wuxuu noqonayaa astaan buu noqonayaa astaan af talyaani af soomaali laga dhigan haddaan u noqonno waxa uu noqonayaa bostage uu noqonayaa sidaasi darteed the railway station waxaanu ku macnaynaynaa waddada tareenka markaan idhaahno astaan baan u baahannaa inaan ku xirno waa inaan dhahnaa saldhigga waddada tareenka ama astaanka waddada tareenka ama boosteejada waddada tareenka ilaan meel lagu suguu leeyahay tareenku saldhig buu leeyahay wuxuu yidhi I arrived anigu waan imi in London waxaan imaaday London at last ugu dambayntii London baan imaaday the railway station boosteejada waddada tareenku waas waxay ahayd markaan imaaday big mid weyn bay ahayd oo waa ay weynayd hakad baa meesha ku jira black madowna way ahayd andag iyo mugdi bay ahayd macnihii markaan imaaday macnihii boosteejada waddada tareenku waxay ahayd mid weyn madow oo mugdi ah saasay isugu qabanaysaa marka the railway station markaan imaaday boosteejada waddada tareenku was big black and dark waxay ahayd mid weyn mugdiyoo madow firi ay aniguu leeyahay qofkaasi markaan soo gaaray halkaa I anigu did not know ma aanan garanaynin aqoon uma aanan lahayn ma garanaynin the way waddada to my hotel ee hotelkayga loo marayo ma aanan garanaynin waa ay dhacdaa maxaa yeelay haddii aad ma arkaysay aad ka soo degatid iyadoo mugdi ay tahay tareen magaalo aadan weligaa imaan aad meelna ku socoto hotel ama inaad degtid aad rabtid khasab weeye waa ku wareeri kartaa sidoo kalena waxaa xataa eerboorada sidoo kale weeye waxaana inta badan dadka wareera u badan soomaalideennaasi annaga haddaan soomaalinahay because koob iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey xoogaho waa la dhoofayay laakiin si system ah looma dhoofayn inta badan sidaasi darteed marka aad frankfort iyo meelaha aad marayso iyo heathrow iyo waxaad ku arkaysaa soomaali fara badan oo afrika u socota ama ka timaaday qaarkood ku weydiinaya meesha lagu bedasho transitka diyuuradda meesha macnihii lagu sugo midda uu raacayo iyo wixii la mid a ilan frankfort oo kale waa center marka dadka ay yimaadaan macnihii afrika diyaaraddu ay kasoo qaato ay dhigto waxa weeye qolobo meel bay u socotaa qaar baa norway u socda qaar baa america transit waa qaar baa
qolobo si weeye marka annagaaba ugu badanba waxaa la yidhi cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa la yidhi annagaa iska bilaabayna dad kale intayna wax ka sheegin annagaa issaxayna I anigu did not know anigu ma aanan garanayn buu yidhi the way waddada to my hotel waddada hoteelkaygu ma aanan garanaynin soo sidaa awgeed haddii aadan garanaynin maxaad samaynaysaa wey waddada hoteelkaaga wuxuu yidhi I asked waxaan weydiiyey ee porter xamaali baan weydiiyey si uu gacan ii siiyo oo tilmaan uu ii siiyo dadka waxbaa la weydiiyey adduunyada weligaana marka aad safar ku jirto ama aad sii socoto oo meel aad raadinaysid derbiyada waa la akhriyaa dadkana waxbaa la weydiiyaa I anigu not only anigu keliya ma aanan spoke ku hadlin buu yidhi markaan qofkaa wax weydiinayo I anigu not only anigu keliya kuma aanan hadlin I not only spoke anigu keliya kuma aanan hadlin English Ingiriiska keliya uguma aanan hadlin weeye marka very carefully si aad oo taxaddar leh keliya uguma aanan hadline but laakiin very clearly as well waxaan ugu hadlay si aad u cad oo bayaan u ahoo fasiixi ah ayaan xataa ugu hadlay weeye qofka xamaaligu leeyahay markaana caawinta macnihii aan wax weydiinayay inuu tilmaan siiyo wuxuu yidhi I not spoke English very carefully keliya uguma aanan hadline ingiriisiga si aad oo taxaddar leh but very clearly as well laakiin waxaan ugu hadlay si aad u fasiixiya oo wanaagsan ayaan ugu hadlay ingiriisiga anoo saa u hadlay buu leeyahay marka oo ingiriisigii saa ugula hadlay oo aan u kala dhigdhigay ninkii xamaaliga ahaa the porter xamaaligii however si kastaba ha ahaatee could not ma uusan awoodi karin understand me inuu aniga ifahmo the porter xamaaligii could not understand me ima uusan fahmi karin anoo saa ula hadlay oo fasiixiya oo taxadir leh oo ingiriisiga aan ugula hadlay halkaasi waa london marka I anigu repeated waan ku celceliyey buu yidhi marka my question su-aashaydii waan ku celceliyey several times dhowr jeer ayaan ku celceliyey marar badan isla su-aashii ayaan ku celiyey an at last ugu dambeyntii he xamaaligaasi spoke wuu hadlay weeye neither uma uusan hadlin weye haddana neither waxaa weeye sinaba waa maya waa diidmo marka he isagu spoke waa he spoke neither isaga uma uusan hadlin weeye slowly isaga si tartiiba uma uusan hadlin isagoo ifahmay haddana xamaaligii ugu dambeyn he spoke neither slowly uma uusan hadlin si tartiib ah nor iskaba daa ee clearly inuu u hadlo si fasiixiya ama si bayaan ah ama si cadcad inuu u hadlo iskaba daa I am a foreigner I said war anigu ajnabi baan ahay ayaan iri buu yidhi I am anigu waxaan ahay a foreigner war anigu ajnabi baan ahay I said ayaan iri buu yidhi markii ninkii xamaaliga ahaa uu si waalan u hadlay ayaan iri war anigu ajnabi baan ahay ha anigu shisheeyaan ahay af soomaaligu anigu qariib baan ahay a foreigner waxa weeye ajnabi weeye ama qariib ama shisheeye weeye then kadib ama laaji oo carabi af soomaali laga dhigay then kadib he ninkii xamaaliga ahaa isbog wuxuu u hadlay markaan saa ka idhi slowly si tartiiba ayuu u hadlay but laakiinse isagoo haddana tartiib u hadlay I anigu could not understand maba aanan fahmi karin him isaga ninkaasi tartiib buu u hadlay haddana maba fahmi karinba my teacher macallinkaygu never weligii never marnaba my teacher macallinkaygu never marnaba spoke uguma uusan hadlin english ingiriisiga like that sidaasi oo kale sida ninkaasi xamaaliga uu ugu hadlay oo kale macallinkaygu weligiis uguma hadlin buu leeyay ninkan wuu yaabay
the porter xamaaligi an I iyo aniguba looked at each other one is egg eggnay ama one is fiirfiirinay ama one is dhugdhugannay soomaaliga an smiled waana dhoola cadaynay intaan isfiirinay ayaanu haddana dhoola cadaynay midba midka kale smile waxa weeye dhoola cadayn weeye then markaa kadib he ninkii xamaaliga ah said wuxuu yidhi something waxbuu yidhi waxbuu sheegay waxbuu yidhi an I anigu understood waa aan fahmay it waxaasi uu yidhi ninkaasi waxaa ninkaasi uu yidhi awal ma uusan fahmin ninkan waxay la noq goor dambuu fahmi doonaa waxay la noqotay u fiirsan ninka xamaaliga ah ee gaariyoolka sawirka wata ninka boorsada wata waxaa meesha ku qoran wazad wazad wax macnihii qoraal noocaas waxaasay la noqotay wax macnihii hadal wazad oo kale aan la fahmin oo kale la noqotay weye laakiin goor dambuu fahmi doonaa the porter xamaaligaa lagu yidhi an I iyo aniguba looked at each other waanu isfiirfiirinay an smiled waana dhoola cadaynay buu yidhi then markaa kadib markaanu isfiirfiirinay oo aan dhoola cadaynay he said something waxbuu sheegay ninkii xamaaliga ahaa an I anigu understood it waxaasi waa aan fahmay waxa uu sheegay maxay ahaayeen you adigu you'll soon si degdeg ah ayaad leen u baran doontaa english ingiriisiga si dhaqsile ayaad u baran doontaa he said ayuu yidhi ninkaas waxa uu yidhi waxay ahaayeen ingiriisiga si dhaqsile ayaad u baran doontaa ninkii marka wuxuu leeyahay I anigu wonder waxaan la yaabaa waxaan la yaabay maan I wonder anigu waxaan la yaabaa anigu waan yaabaa wey xataa la yaabaa maan I wonder with bay noqonaysaa waxaan la yaabaa anigu waan yaabaa wey I anigu wonder anigu waan amakaaga anigu waan yaabaa waan tacjabaa in England gudaha waddanka ingiriiska each man qof walba speakis waxa uu ku hadlaa a different language luuqad gedisan ama luuqad kala jaadha ayuu ku hadlaa the english dadka ingiriiskuna understandi waa ay isfahmaan each other midba midkiisa kale labalaba isu fahmaan but laakiinse I don't anigu understand anigu ma fahmo them dadkaasi iyaga ah oo iyagu isfahmaya anigu ma fahmo dudey miyey iyagaasi dadkaasi ingiriisku speak ay ku hadlaan english war waan yaabay talow dadkaasi ingiriis miyey ku hadlaan iyagu sidaa weeye I wonder anigu waan yaabaa in england gudaha england each man qof kasta ayaa speakis waxa uu ku hadlaa a different language luuqad gedisan buu ku hadlaa the english understand each other dadka ingiriisku iyagu waa ay isfahmaan but I don't understand them anigu laakiin ma fahmo do they iyagu speak english ma ingiriis bay ku hadlaan marka casharka dib aan ugu noqonno sharaxaadiisii do the english miyey dadka ingiriisku speak english ay ingiriis ku hadlaan I arrived in london anigu waxaan imaaday caasimadda ingiriiska ee london at last ugu dambayntii the railway station boosteejada waddada tareenku was speak black and dark waxay ahayd mid weyn madow oo mugdi ah I did not know anigu ma aanan garanaynin the way waddada to my hotel ee loo maro hotelkaygii soo sidaa darteed I asked a porter anigu xamaali baan weydiiyey I not only spoke english ingiriiska keliya uguma aanan hadlayn uguma aanan hadlin very carefully si taxadir leh keliya uguma aanan hadline but very clearly as well xitaa waxaan ugu hadlay ingiriisiga si fasiixiya oo aad ah the porter xamaaligi however si kastaba ha ahaatee could not understand me ima uusan fahmin anoo saa ula hadlay I repeated waan ku celceliyey my question su'aashaydii several times marar badan ayaan ku celceliyey su'aashaydii an at last ugu dambayntii he understood waa uu fahmay ninkaasi xamaaliga ah hadalkaygu waa uu fahmay su'aashaydii he answered me waa uu ii jawaabay but laakiinse he spoke neither slowly uma uusan hadlin si tartiib ah nor iskaba daa clearly inuu u hadlo si fasiixiya I am a foreigner anigu ajnabi baan ahay I said ayaan ka iri then markaa kadibna he spoke waxa uu u hadlay slowly si tartiib ah but I anigu could not understand him maba fahmi karin xataa markuu tartiib u hadlay my teacher macalinkaygu never spoke english ayuu leeyahay ingiriisigu
marnaba uguma uusan hadlin macalinkaygu laagdaad sidaas oo kale. The porter xamaaligii aan ahay iyo aniguba looked at each other, waan is dhugdhugannay ama waan isfiirfiirinay ama waan is eeg eegnay, and smiled, waana dhoola cadaynay. Then markaa kadib he said something, waxbuu sheegay ninkii xamaaliga ahaa, and I, aniguna waxa uu sheegay understood it, waan fahmay. You'll soon learn English, ingiriisiga si dhaqsile ayaad u baran doontaa, he said, ayuu yidhi. I wonder, anigu waan yaabaa, in England, gudaha waddanka ingiriiska, each man, qof kasta speaks, waxa uu ku hadlaa a different language, luuqad kala duwan ama kala gedisan buu ku hadlaa. The English, dadka ingiriiskuna understand each other, iyagu waa isfahmaan, but I don't understand them, laakiin anigu ma fahmo. Do they, iyagu speak, ma waxay ku hadlaan English, iyaga ma ingiriis bay ku hadlaan weeye. Marka casharka ahmiyaddiisu wuxuu ahaa, then he spoke slowly, kadibna tartiib ayuu u hadlay. Marka waxaan fiirinaynaa aaway word orderka iyo compound sentenceiga uu ku dhisan yahay. Aaway compound sentence waxaa la yidhahdaa laba subjecti aba laba jumladood oo isgarab yaallo isku awood ah ayaa la yidhahdaa. Haddaan hadda macnihii casharka dhexdiisa aan ka raadino, haddii aan dhahno oo kale, for example, I not only spoke English very carefully but very clearly as well. Laba jumladood weeye oo midi qarsoon tahay, macnihii laba ficil baa yaalla. I, anigu, not only spoke English very carefully, si taxadar le keliya ingiriiska uguma hadline, but also, laakiin xitaa, I spoke very clearly as well, waxaan ugu hadlay si nadiif ah oo wanaagsan. Intaanu dhihi lahayn jumladdii labaad waa la qariyey oo waxaa la yidhi, I not only spoke English very carefully but very clearly as well. Marka sidaasi darteed combonku waa laba jumladood oo isgarab yaalla, kaas horena verb spoke baa hogaaminaya, kan dambena verb waxaa hogaaminaya kale oo speak ah oo qarsoon. Haddaan sidoo kale aan soo qaadanno the porter and I looked at each other, fiiri, the porter waa dhig dhammaystiran, I-na waa dhig dhammaystiran, labadaasi dhig waa compound. Markaasi maxaana xiriirinaya an oo iyo ah conjunction ah. Marka compound-ka sidaasi weeye qaabkaasi. Comprehension, soo fiiri marka, fahan and prices iyo gaaban, fahan iyo gaaban weeye. Marka comprehension, prices and composition bay ahayd awal, laakiin haatan waxaa laga tegay composition oo meel kale la geeyey. Sidaasi darteed waa inaad ogsoonaataa in cutubkii labaad la soo galay ee sheekada is soo bedelayso. Answer, ka jawaab this question, su'aalahan ka jawaab, in not more than, waxaan ka badnayn 70 words, 70 eray waxaan ka badnayn, kaga jawaab, ayaa lagu yidhi. Answer, ka jawaab this question, su'aalaha kan, in not more than, waxaan ka badnayn 70 words, 70 eray. Awal konton iyo shan iyo konton iyo afartan iyo shan iyo afartan nalagu celcelinaya, soo ma ahan, haatanse waxaanu taaganaa 70. Sheekh Cabdulqaadir abtigiisa ka weyn buu yidhi ninkii hadda koor. Marka sheekadu waxa weeye 10/10 kasii dambeeya kasii weyn, sida aan filayo idam alle. Kow, did you, adigu, arrive, adigu ma waxaa timaaday, at a railway station, fiiri, boosteejo wadda tareena miyaa timaaday, ma ahan boosteejada waddada tareenka. Did you, adigu, arrive, ma waxaa timi, at a railway station, ma waxaa timaaday saldhig ama boosteejo wadda tareen miyaa timaaday, in London ee ku taala London or not, mise ma aadan imaanin. Did you, adigu, ask, ma weydiisay a porter, xamaali ma weydiisay the way, waddada, to your hotel ee hotelkaagu, or not, mise maya. Could he, isagu, miyuu ninkaasi xamaaliga understand you, adiga uu ku fahmi karay, or not, mise maya. Waxaa la isugu xirayaa an iyo but ayaa la isugu xirayaa. Marka waxaanu leenahay jawaabta annagoo dhiibayna, adiga jawaabteedu waa aniga, you, I baa lagu jawaabaa. Waxaa leedaa I, anigu, arrived, waan imaaday, at a railway station, waxaan imaaday wadda boosteejo tareen, in ee ku taala London. Haye, an, I asked, waxaana weydiiyey a porter, xamaali baan weydiiyey the way, waddada, to my hotel, ee hotelkaygii, but, laakiinse,
he ninkaasi isaga ah could not understand me ima uusan fahmi karin saas ayaa la isugu xirayaa jumlada hadii iyadoo bila sharaxaada aan mariyana waxaan leenahay I arrived at a railway station in London and I asked a porter the way to my hotel but he could not understand me warku ha ku dhaco labo did he isagu understand xamaaligaasi miyuu fahmay you adiga uu ku fahmay did he isagu understand you at last ugu dambeyntii isagu ma uu ku fahmay or not mise kuma fahmin could you adigu understand ma fahmi kartay his answer jawaabtiisaasi ma fahmi kartay ilaan jawaab buu dhiibaye but ayaa la isugu xiraya waxaan leenahay he isagu did not ma uusan understand me ifahmin aniga ma uusan ifahmin meesha aa ka dhiil ahayn at last hadday tahay ugu dambeyn uu ifahmay waay waxaan leenahay jawaabta he isagu understood me waa uu ifahmay at last ugu dambeyntii isaga waa uu ifahmay but laakiinse he I anigu could not understand ma aanan fahmi karin his answer jawaabtiisa saas weye jawaabta marka waxaan leenahay haddaan ku noqono bilaa sharaxaad oo jawaabta waxaan leenahay he understood me at last but I could not understand his answer saddex did your teacher miyuu macalinkaagu ever speak marna ugu hadlay macalinkaagu weligii ma ku hadlay english ingiriisi like that sidaas oo kale ma ugu hadlay arnold mise uguma uusan hadlay waxaan leenahay jawaabtaan raadinaynaa my teacher macalinkaygu never spoke uguma uusan hadlin marna english ingiriisi like that sidaas oo kale waxaan leenahay my teacher never spoke english like that afar what did muxuu the porter xamaaligu say to you muxuu xamaaliga uu ku yiri adiga what did muxuu the porter xamaaligu say to you adiga uu kaa yidhi waxaan leenahay you will soon learn english ingiriisiga si degdega ayaad u baran doontaa he said ayuu yidhi to me aniga igu yidhi waad dhihi kartaa haddaad doonto ama haddaad rabto waxaad dhihi kartaa you will soon learn english ingiriiska si degdega ayaad u baran doontaa he said ayuu yidhi shan das each man miyuu qof nin kasta weeye marka qof maahan nin weeye das each man miyuu nin kasta speak uu ku hadlaa a different language luuqad gedisan ama kala jaad ah ama kala nuuc ah ama kala duwan miyuu ku hadlaa in england gudaha england waa ingiriiska ee ornod mise maya waxaan leenahay each man nin kasta speakis wuxuu ku hadlaa a different language luuqad gedisan buu ku hadlaa in england gudaha england saasaan leen waxaan leenahay each man speaks a different language in england lix do they iyagu understand miyay fahmaan each other midba midkiisa kale miyay iyagu isgaranayaan oo isfahmayaan or not mise isma fahmayaan do you adigu understand ma fahmaysaa then them iyaga but ayaa laisugu xiraya waxaan leenahay they iyagu understand each other iyagu waa ay isfahmaan waa dadka ingiriiska eh but laakiinse I anigu don't understand them maba fahmo they understand each other but I do not understand them ama I don't understand them sidaasay ku socon tahay marka waxaa lagu yidhi adiga ayaa toddobaatanka eray qoraya oo macnihii tirinaya ani koley laakiin waan kaala jawaabay waxaana laga yaabaa mustaqbilka dhow inaan erayada macnihii su-aalaha nuucan mid iyo laba aan kula jawaabo ama aan kaa caawiyo inta kalena adigu aad ka jawaabtid maxaa yeelay haatan qaangaarnimadiinni dhanka luuqaddaas soo dhow letter writing waxaa weeye sida warqad loo qoro sidee baa warqad loo qoraa
warqadda marka aad qoraysid oo aad meel u diraysid baa lagu yidhi aad bay muhiim u tahay waraq qorista, maxaa yeelay jiilkeenna hadda 21-dii sano ee lasoo dhaafay xoogaho kuwa qurbaha ku nool iyo ma ahane xoogaho dalkii adreys male guri walba haatan Soomaaliya oo dagaal iyo qaxba lagu jiraa inta badan, xataa meelaha gobollada xoogaha degan, xataa macnihii caga fadhi dowlad dhex ma jirto, caga macnihii caga nabad leh oo saxa laguma joogo. Marka sidaas darteed guri kasta adreys male. Marka waraaq qorista aad bay u caawinaysaa dhalinta Soomaaliyeed ama jiilka haatan soo korayaba inay ka faa'iidaystaan. Qof walba warqad markaa qoraysid oo meel aad u diraysid waxa weeye de adreys, waxa lagu yiri adreyska abiiris waxa uu ka muuqanayaa baa lagu yiri, waa inuu ka muuqdaa at the top, qaybta kore right hand corner, geeska gacanta midig of the page ee bogga. Macnaha warqadda markaa qoraysid bogga gacantaada midig geeska kore ayaa adreyska la dhigaa meesha ee macnihii aa wax u wado. It's called waxaana loogu yeeraa markaasi, marka sidaa aa u dhigto the heading ayaa loogu yeeraa oo macnaheedu uu yahay madaxa. The address, addressku is always had iyo goor followed by waxaa soo raacaya the date. Aan ku celiyo the address, addressku appears waxa uu ka muuqdaa at the top, kor qaybta kore right hand gacanta midig corner geeska of the page ee baga. It's called waxaana loogu yeeraa marka sidaasi aad u dhigto the heading, waxaa ciwaankaasi loo yaqaanaa addresska qaabkaas aad u qortay heading. The address, addressku is always had iyo goor followed by waxaa raacaya the date, taariikhda ayaa hoos ka raacaysa. Marka for example halkan hadda qormaa taalla fort, waxaa ku qoran 14 Crafton Street, st-da waxaa loo soo gaabiyaa street oo wadada ah. Graydon, Surrey, England. Macnihii marka ugu horeysa marka addresska aad qoraysid waxaa lagu bilaabaa lambarka guriga ayaad bilaabaysaa iyo wadada heri waa israacinaysaa, kadibna xaafadda, gobolka, dalka, taariikhda, saas wey. Soomaaliya hadda kolley maleh boostooyin toos u shaqeeya maleh, laakiin adiga marka aad samaynaysid gurigaaga addreskiisi waxaad hormarinaysaa ilaan guri walba lambar uu leeyahay Soomaaliya guriya lambar le anu hadda ma arkay lambarka guriga hormarinaysaa, wadada ayaad macnihii ku daraysaa, macnihii wadada macnihii soo marta ama gurigaagii timaada, kadibna waxaa weeye degmada ee xaafadda, degmada, gobolka, ama hadday tahay caasimad dalka, magaciisi, kadibna taariikhda. Sidaasi marka aan u qorno adresyada. Exercise layli weeye, right qor baa lagu yiri your home, gurigaaga qor address, macnihii addresska gurigaaga qor, hadda ayaaba lagu dirayaa layli. Follow raac baa lagu yiri the above button, macnihii naqshada kore raac baa lagu yiri, button waxa weeye istaamba ama naqshad weeye. Carefully, si taxadar leh naqshadaasi ama istaambadaas u fiiri oo u raac. Marka layligan waa mid adiga lagu diray maadaama macnihii sida addreska loo qoro halkan lagu tusay, kan addreskan waa address common oo buugga tusaale uu dhiibaye, bal adiga iskaaga intaad isxilqaanto haatan guriga aad degan tahay caalamka meel walba uu ku yaa ama degmo walba tuulo walba caalamku kaga yaal Soomaaliya ha ahaato meel kale ahaato, isku day haddaba inaad diyaariso gurigaaga addreskiisa. Xitaa Soomaaliya maanta haddii addresi aanu lahayn adiga isku dayba inaad gurigaaga bal aad u califto address habsami socod si hanaan dowladeed. Key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka, kaasi layli lagu daru ahaa oo iskaaga ah. Word order macnihii qaabka erayga ayaa lagu yiri, qaabaalka erayga, in ee ku jira compound statements, jumladaha loo yaqaano compound ama jumladaha isgarabyaalka. Do you remember, adigu ma xasuusataa ayaa lagu yiri, the six parts, lixdii qaybood of a simple statement,
ee macnihi jumladda fudud ma xasuusataa? Simple statement-iga loo yaqaanay oo hadda ka hor aad buuggii casharkii koowaad ee unit 1 aad ku soo qaadatay practice and private conversation ma xasuusataa baa lagu leeyay. Refer dib ugu noqo ayaa lagu yiri to key structure 130 macnihii fura dhismeedka 130-aad dib ugu laabo. If you have haddii aad forgotten them aad halmaantay ama aad ilowday, haddii aad ilowday dib ugu laabo oo macnihii dib u muraajace horeyaa lagu soo baray. Do you remember adigu ma xasuusataa ayaa lagu yiri the six parts lixdii qaybood of a simple statement naxwaha simple statement-iga ahaa. Refer to dib ugu noqo ayaa lagu yiri key structure 130 macnihii fura dhismeedka 130-aad ama 130 dib ugu laabo. If you have waa haddii forgotten them aad halmaantay. B we can join waan isku xiri karnaa ayaa lagu yiri simple statements jumladaha simple statementska ah waan isugu xiri karnaa together si wada jir ah ayaan isugu xiri karnaa to make si aan u samayno compound statements waxa loo yaqaano naxwaha compound sentence. We can anagu join waan isku xiri karnaa simple statements jumladaha simple statementska ah waan isku xiri karnaa together si wada jira ayaan isugu xiri karnaa to make si aan u samayno compound statements. Here halkan aar waxaa yaala some of qaar ka mid ah the joining words erayada la isugu xiro we use ee anagu aan u isticmaalno macnihii erayada la isugu xiro iyo isticmaalkooda halkan yaala. We are here halkan aar waxaa yaala some of qaar ka mid ah ayaa yaala the joining words erayada la isugu xirayo we use aanu isticmaalno an ayaa ka mid ah oo macnaheedu yahay iyo eri. Marka aad compound sentences aad samayn rabto waxaa laguu sheegay laba jumladood oo isku awood ah ayaan kuu sheegay aniga markaana dhexda laga dhigayo xiriiriye wax walba oo laba ah xiriirin bay u baahan yihiin. Tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa gaariga ina tareega ah macnihi ina tareega macnihiisu waxa weeye waa fur dambe iyo fur hore soo maahan. Okay, furka hore iyo furka dambe waa laba isla'eg motorka oo jiidaya marka laga yimaado. Haddana waxaa xiriirinaya waa maxay macnihii bir dheer iyo bool baa xiriirinaya oo dhexda macnihii kan dambe iyo kan hore la isugu cirayo saasu ku jiidaya. Haddaan tusaale yarba aan ku siiyo jumladdana waxa ay u baahan tahay xiriiriye sidaasi darteed haddii aad keento laba eray oo isku awood ah oo isku dhig ah midba mid kale dhiggiisa uu yahay oo isku macnihii baawar ah waxaad u baahan tahay xiriiriye aad u baahan tahay wax isku xiriiriya oo isku xiray u baahan tahay. Siyaasad haddaan u noqonno wax walba dowlad markay leedahay macnihii waxay u baahan tahay siyaasad isku xiraysa shacabka iyo xukuumadda sidaasi darteed xiriiriye weeye xiriiriyihii ayaa lagu baraya an waa iyo but waxa weeye laakiin weeye so sidaa darteed yet weli or ama ayaa lagu macneeya both labaduba an iyo either mid uun or ama neither midna nor iskabada not only keliya aan ahayn but laakiin as well si hagaagsan or also iyo xitaa marka kuwaasi ayaa macnihii isku xirayaal u ah. Haddaana khaldanayn waa conjunctions coordinating. Marka waxaa lagu yiri study bara ayaa lagu yiri these sentences jumladahan baro carefully si taxadar leh u baro jumladahan. Soo rog baan ku leeyahay horta warqadda ama baga soo gadi study baro these sentences jumladahan baro carefully si taxadar leh u baro. Pay close attention ka taxadar baa lagu yiri to the way habka ama wadiiqada ama wadada they have been joined ee la isugu xiriiriyey ama la isugu xiray ka taxadar. Waxaa lagu leeyahay study baro these sentences jumladahan baro ayaa lagu yiri carefully si taxadar leh u baro. Pay close attention ka taxadar baa lagu yiri to the way habka they have been joined ee la isugu xiray. Hii isagu finished waa uu laastay ama waa uu dhameeyey lunch.
qadada waa u dhameeyay. Hii isagu went to into wuxuu aaday the garden, beerta ama jardiinka ayuu aaday. Fiiri, labadan jumladood waa laba jumladood oo isku fil ah. He finished waa uu dhamaystay lunch, qadada waa u dhameeyay waa hadal macnihii gooni u istaagi karo isku filan. He isagu went into wuxuu aaday the garden, beerta ayuu aaday. Kana waa hadal isku filan. Wata subjectigiisi, wata verbkiisi, wata objectigiisi. Simple statement. Hadaba, he finished lunch was simple statement. He went into the garden was simple statement. Waxa la rabaa in laga dhigo compound sentence wax la yiraahdo ama naxwo loo yaqaano. Waxaanu leenahay marka haatan compound-ku waan haynaa ee xiriiriyaha kaliya dhexda ka dhig. Waxaanu leenahay marka he isagu finished lunch, lunch qadada waa uu dhamaystay and went into waxaana uu aaday the garden, beerta ayuu aaday. Marka sidaasi waxa jumladu ay ku noqotay compound sentence, laba jumladood oo isku fil ah oo isku awood ah weeye markaas. Haddaad doontid xataa waxaad dhihi kartaa he finished lunch qadada waa uu dhamaystay and he went into the garden waa dhihi kartaa. Laakiin maadaama hal he lasoo qaatay oo jumladda la isku xiray, hii kale in lasoo qaataa uma baahna. Waa in la dhamaystiraa jumladda. Sidaas darteedna waa compound sentence. I anigu run waan cararay to the station. Waxaan u cararay saldhigga ama boosteejada ama astaanka. Af Soomaaligu intaba waa uu yahay. Astaanka ayaan ku cararay. I missed waan waayay the train. Tareenka waan waayay. Miss macnihiisu waxa weeye weynta weeye. Waxaan isugu xidhaydaa marka I ran to the station waa markaan compound aan ka dhigayno. Waxaan u cararay ama aan ku cararay af Soomaaliga. Astaanka ayaan ku cararay. But like missed the train. Tareenkiina waa aan waayay. Saas weeye. I ran anigu waan cararay to the station. Boosteejada waan ku cararay. But missed the train. Laakiin tareenkii waa aan waayay. I saw him. Isaga waan arkay. Yesterday. Shalay baan arkay. He isagu did not greet me. Ima uusan salaamin. I saw him waan arkay yesterday. Shalay baan arkay. But lakiisa he did not greet me. Ima uusan salaamin. Saasaa isugu xiraysa. I saw him. Isaga waan arkay. Yesterday. Shalay baan arkay. But lakiisa he did not greet me. Ima uusan salaamin. He teaches English. Ingiriisi ayuu isagu baraa. I teach English. Anigana Ingiriis ayaan baraa. Waxaan isugu xiraynaa. Both labaduba he and I. Labaduba isaga iyo anigu teach waxaanu isbarnaa English Ingiriis. Ingiriis baan barnaa labaduba. Marka meesha haddii aad rabtid inaad af Ingiriisiga aad ka tiraahdid ama aad macnihii ku dhahdid isaga iyo aniga ama adiga iyo aniga mar walba mudnaanta waxaad siisaa qofka kale. Adiga mudnaanta labaad isasii. Qaybiyaa wuu qadaa bay tiraahdaa Soomaalidu. Qaybiyaa waa uu qadaa. Adigii hadalka adaa wada macnihii ha iska bilaabin adiga. Ku bilow mudnaanta sii dadka kale. Ingiriisiga saas weeye dhismihiisa ogsoonow. Soomaalida laakiin uma fiirsato hadalkaasi. Aniga iyo adiga ayaa hawshaas qabanayna ama aniga iyo adiga ayaa dhoofaynuuleey. Waxaa wanaagsan adiga iyo aniga. Xishmadda xataa sidaas ayay ku jirtaa weeye. Marka waxaan leenahay both labaduba he and I labaduba isaga iyo anigu teach waxaanu barnaa English luqadda Ingiriiska. He teaches English isaga Ingiriisi ayuu baraa. He teaches isagu French Faransiisna waa uu dhigaa. Waxaan leenahay he teaches isagu waa uu dhigaa ama waa uu baraa. Both labaduba English and French labaduba Ingiriis iyo Faransiis uu dhigaa. Alleeda saasaad ku soconaysaa. You must tell him waa inaad you must adigu waxa waajib kugu ah tell him inaad isaga u sheegto. I aniguna must waxa waajib igu ah tell him inaan isaga u sheego. Waxaan leenahay either mid uun you
adiga or I aniga. Fiiri. Adiga ama aniga mid uun way af Soomaaliga marka. Adiga ama aniga mid uun must tell him waa inuu u sheegaa. Ama waa inuu u sheegaa adiga ama aniga mid uun. Mid keen uun. He plays isagu waa u ciyaara soccer kubada cagtu ciyaara. Soccer waxa weeye Mareykanka isticmaala. Ingiriiska football ayuu jiraada. He plays isagu u ciyaara soccer kubada cagta. He plays rugby kubadan la isdilay ee rugbyga Mareykanka u ciyaaro ciyaara. Waxaan leenahay he plays isagu u ciyaara either soccer wuxuu ciyaara isaga soccer uun ama kubada cagta uun or ama rugby ama rugby uun isaga wuxuu ciyaara rugby uun ama soccer uun. He does not speak English isaga ingiriis kuma hadlo. I aniguna do not speak English anigana ingiriis kuma hadlo. Waxaan leenahay neither midna he isaga nor iska badaa I anigu midina isaga speak English macnihi isagu iyo aniguba ingiriis kuma hadalna way haddii si kale aan u dhigana midina isaga iska badaa aniga midna ingiriis kuma hadlo. He isagu does not speak English isaga ingiriis kuma hadlo. He does not speak French isaga afka faransiiska kuma hadlo. Waxaanu leenahay he isagu speaks waxa uu ku hadlaa neither midna. Marka he speaks neither waxa weeye kuma hadlo weeye. He speaks neither English nor French isaga ingiriis kuma hadlo iska badaa faransiise saas weeye. He isagu cannot read ma akhri karayo. He isagu cannot write ma qori karayo. He isagu can neither read isaga in uu akhriyo da nor write maba qori karo xitaa ma qori karo. You adigu must wash waa inaad dhaqdaa the dishes alaabta maacuunta iyo guryaha iyo wixii lamida saxamada. You adigu must sweep waa inaad xaaqdaa sweep waxa weeye xaaqida weeye dish macnaheedu wash haddaan si kale u dhigo af Soomaaliga dhaqid way noqotaa af Soomaaliga waxa la mataana dhaqida xalidna way la mitaa sweepna waa xaaqid marna waxaan u dhigi karnaa ma arkayse sweep waa xaaqid af Soomaaliga waa nadaafadda xaaqinka waa sweeper waxa weeye qalabka wax lagu xaaqo waay ama ninka wax xaaqo waa li kara. You must wash waa inaad dhaqdaa the dishes alaabaha. You must adigu sweep waa inaad xaaqdaa the flour sibidka ama shamiintada. You must not only wash adiga kaliya ma ahan inaad dhaqdo the dishes alaabta but sweep the flour as well dhulkana waa inaad macnihi iyaduna si wanaagsan aad u nadiifisa aad u xaaqdaa. Exercises waxa weeye layliyo weeye erey kale sweep wuxuu ahaa xaarxaarid weeye sweep xaaqida weeye xaarxaaridna way noqonaysaa af Soomaaliga. Exercises layliyo weeye underline hosta ka xariiq ayaa lagu yiri the joining words erayada macnihii waxa isku xira in the passage ee qormada ku jira. Underline hosta xariijinka si the joining words erayada waxa isku xiraya in the passage ee qormada ku jira. B join isku xir baa lagu yiri these pairs pair macnihiisu waxa weeye joog weeye wixii laba laba u socdo weeye. Joog macnihiisu waa maxay joog kabaan soo iibsada markaa leedahay hal kabaan soo iibsada miya mise labo joog weeye. Marka join isku xir baa lagu yiri these pairs of sentences jumladahan laba labada u socdaa isku xir. Use isticmaal baa lagu yiri the joining words erayada waxa la isugu xira isticmaal in brackets ee goobaha ama qoysyinka ku jira.
do not refire dib ha ugu noqonin ama ugu laaban baa lagu yiraahdaa passage qormada dib ha ugu laaban until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga ko I anigu did not know anigu ma aanan garanaynin the way wadada to my hotel hotelkaygi I asked a porter xamaali baan weydiiyey soo isugu xir waxa lada I did not know anigu ma aanan garanaynin the way wadada to my hotel hotelkaygi soo sidaa darteed I asked a porter xamaali baan weydiiyey labo I spoke English very carefully ingiriiska si taxadar leh ayaan ugu hadlay I spoke very clearly si aad si nadiifa oo aadana waa ugu hadlay marka waxaad isugu xiri kartaa not only but as well alraba waxa leeda I not only spoke English very carefully ingiriiska si taxadar leh kaliya oo aad ugu hadline but very clearly as well hata waxaan ugu hadlay laakiin waxaan ugu hadlay si aad fasiixi wa saddex I repeated waan ku celceliyay my questions su'aashaydi several times marar badan at last ugu dambeyntii he understood waa u fahmay an baa la isugu xiri rabaa waxaa leedahay I repeated my question several times marar badan ayaan su'aashayda ku celiyay an I ee an at last ugu dambeyntiina he understood waa u fahmay he isagu answered me waa uu ii jawaabay he did not speak slowly si tartiiba uma uusan hadlin he did not speak clearly si cad uma uusan hadlin but neither nor ayaa la isugu xiraya wuxuu yiri he answered me wuu ii jawaabay ha jawaab buu isiiyey but laakiinse he isagu neither spoke slowly ha he spoke neither slowly si tartiiba uma uusan hadlin nor iskaba daayey slowly clearly aan dhihi lahaa si cad marka jumladda waxaa weeye he answered me but he spoke neither slowly nor clearly saas wey waxaan leenaa marka lambar shan then kadib he spoke slowly tartiib buu hadlay I could not anigu understand him ma aanan fahmi karin but ayaa la isugu xiraya then he spoke slowly isaga tartiib buu u hadlay but laakiinse I anigu could not understand him ma aanan fahmi karin lix then kadib he said something waxbuu sheegay I understood it waan fahmay an ayaa la isugu xiraya waxaan leenahay then kadib he said something waxbuu sheegay an I aniguna understood it waxaas waa aan fahmay todoba the english ingiriisku dadka ingiriiska weeye understand each other iyagu waa isfahmaan I anigu don't understand them anigu ma fahmo bad ayaa la isugu xiraya waxaa leedahay the english understand each other dadka ingiriisku waa isfahmaan but laakiinse I don't understand them anigu ma fahmo c join isku xir baa lagu yiri these sentences jumladahan isku xir with waxaad isugu xirtaa the words erayada in brackets erayada qoysanka ku jira adiga un isugu xir ko I anigu knocked at waan gargaraacay the door albaabka he isagu did not open it ma uusan furin but ayaa la isugu xiraya waxaan leenahay I anigu knocked at the door albaabku waan gargaraacay but laakiinse he isagu did not open it ma uusan furin albaabka labo he isagu went on waxa uu aaday holiday fasax buu aaday holiday waa fasax I anigu went on holiday fasax baan aaday both iyo an ayaa la rabaa in la isugu xiro waxaan leenahay both he and I are leda labaduba isaga iyo anigu fiiri both he and I labaduba isaga iyo anigu went on holiday fasaxaan aadna way saddex he isagu must be waa inuu ahaadaa mad mid waalan waaba inuu waalnaadaa waaba inuu yahay mid waalan he must be very wise isagu waa inuu ahaadaa mid aad u caaqil ah either iyo or baa la isugu xiraya waxaan leenahay either he must be mad or very wise here either mid uun he isagu waa inuu ahaadaa must be mad mid waalan or amaba very wise ama mid aad u caaqil oo degan compositionkii oo lagu kabi jiray comprehension prizes and composition ayaa si gooniyana loogu soo dhigay hadda composition waxa weeye curin weeye ama curis adiga laga rabo inaad curin aad samayso ama alifaad join isku xir baa lagu yiri the following sentences jumladaha soo socda isku xidh
using adoo isticmaalaya the wordis erayada in brackets ee qoysenka ku jira ama goobo goobaha ku jira. Ko, my sister walaashay went waxay aaday shopping dukaamaysi bay aaday. I went anigu waxaan aaday shopping dukaamaysi. Both and I, both an ayaa la isugu xiraya. Waxaa leedahay walaasha ayaa soo hormarinaysa adiga ay soo hormarin. Waxaa leedahay both my sister and I, labaduba aniga iyo walaashay went waxaan aadnay shopping dukaamaysi. Hunguri weyni iska daa. Adiga ay soo hormarin oo hadhihin both I and my sister. Ee waxaa tiraahdaa both my sister and I saa ila garo. Both my sister and I went shopping. Labaduba aniga iyo walaashay waxaanu aadnay dukaamaysi. Labo. We got very tired. Anagu aad baan u daalnay. We got very hungry. Aad baan u gaajoonay. Not only, but as well. Ayaa la isugu xiri rabaa. Ajiib. Waa jumlad adage. Maya ma adkay u kaadi. Waanu qabanaynaa idin alle. Waxaan leenahay. We anagu not only got very tired. War anagu aad kaliya uma aanan daalini. But very hungry as well. Xitaa aad baan u gaajoonay. Gaajo. Gaajaysnaan weeye hungry. Hamuun qabid. Baahi qabid. Gaajo. Gaajo. Marka waxaan leenahay. We not only got very tired. But very hungry as well. Hungry. Dad baana dal macnihii la baxay. Hungary marka dalka ay la baxeen, H hadda waa small letter ayay ka bilaabanaysaa. Hungary capital letter u tahay fiire gaara. Markaas waa proper noun, magac qaasa wey. Saddex, it was waxay ahayd 3 o'clock. Saddex saac bay ahayd ama 9 saac bay ahayd. Midaa doontaba u dhig halkaa doonta. We anagu could not get ma aanan heli karin lunch. Qada ma aanan heli karin. We had anagu waxaanu cabnay ama aan qaadanay a cup of tea. Kob shaah. Waxaa la isugu xirayaa an iyo so. Waxaan leenahay. It was waxay ahayd 3 o'clock. Saddex saac bay ahayd. Ama 9 saac ay ahayd. Had walba waqtiga waqooyi iyo koonfur halkaa doonta u dhig. Dhihista waqtiga. It was 3 o'clock. Waxay ahayd 3 saac bay ahayd ama 9 saac bay ahayd. And we anagu could not get lunch. Mana aynan qadayn karin. Oo qadama aynan heli karin. So sida awgeed, we had, waxaanu cabnay ama aan qaadanay, a cup of tea. Koob shaaha ayaanu ku dhufanay wey. Hal mar haddaan dul maro. Join isku xir baa lagu yiri. The following sentences. Jumladaha soo socda isku xir using adoo isticmaalaya the wordis erayada in brackets ee qoysenka ku jira. My sister walaashay. Yaanan macnayn. My sister went shopping. I went shopping. Waxaa leedahay both my sister and I went shopping. Number labo. We got very tired. We got very hungry. Not only but as well. Ayaa la rabaa in la isugu xiro. Waxaa leedahay. We not only got very tired. But very hungry as well. Saddex. It was 3 o'clock. We could not get lunch. We had a cup of tea. An iyo soo baa la isku xiraya. It was 3 o'clock. And we could not get lunch. So we had a cup of tea. Marka casharkeenni 25-aad ee ciwaankiisu ahaa Do the English speak English? Halkaasi ayuu inoogu idlaaday. Ama uu inoogu dhamaaday. Mudanayaal ama marwooyin. Adinkoo raali ah. Sidoo kale casharka kan waxa uu ka hadlayay waxa loo yaqaano compound sentence iyo qaabka erayga, qaabalka erayga. Marka waxaan idin leeyahay haddii aad doonaysaan in aad heshaan buuga kan oo sharaxan oo CD ku jira af Soomaali ku sharaxan adoo la soo xidhiidha 5 qaaradood ee adduunka meel walba aad joogto si lacag la'aan waxaad ku heli kartaa adoo la soo xidhiidha emailka addresskiisu yahay adam_increase@hotmail.com. Waa anigoo idin leh Aadan Increase. Naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida alle. Maxaa yeelay miskax ku haynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada.
casharka kan casharka xiga intaanu ka kulmayno ka hor haddii aan kala tagno ama aan kala dhimanno waxaa inoo ballan ah idam alleh jannatul fardawsa.